لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هل كان وحن كجلينا عشر كي صدن إيه تضباد تفسير كقرآن ككريم ك عشر كي نوح مانتا كبل لابنا يا آيادة لببقل لحدن إيه تضبا سورة البقرة عشر كي نيهور وحن أغسوا هدلني صدقادة يأجر كأيلادة هاي iyo qofku sadaqadiisa inuusan ku mannaysan dadka uu siinayo uusan ku dhibin, sidoo kale riyo iyo istustus in la iska ilaaliyo, iyo laba tusaale ee qofkii sadaqadiisa Ilaahay dartiis ula baxa tusaale ah iyo qofkii istustus ula baxa tusaale ah. Aayadan casharkeenu uu ka bilaabanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa waxyaalaha sadaqada laga bixinayo iyo in la bixiyo sadaqada wax fiican ee adigu wixii aad qaada lahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayyuhalladhiina aamanuu, yaa ayyuhalladhiina dadkii aamanuu alla rumeeyo war muuminiinay, anfiquu bixiya min tayyibaati maa, shay kuwiisa wanaagsan oo xalaasha ka bixiya, kasabtum aa shaqaysateen, waxa aa shaqaysateen kuwoodii xalaashaha wax ka bixiya, wamimaa kii xaggiisana wax ka bixiya, akhrajnaa aan soo bixinay lakum adinka min alardi dhulka xaggiisa aan idinkaga soo bixinay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa wax ka bixisaan hantidii aad shaqaysateen oo xoolihiinnii geelii iyo arigii iyo lo'dii iyo maaragtay wixii kaloo xoolahood haysataan, sidoo kale waxyaalihii dhulka inkaga soo go'ay ee mirihii iyo xubuubtii iyo wixii kaloo maaragtay xataa dahabkii iyo fidadii aad dhulka kasoo qodateen wax ka bixiya, oo zakadii wixii dhulka laga helana waa laga bixinayaa, wixii kaloo xoolihii la shaqaysto geeli iyo arigii lo'diyana waa laga bixinayaa, sidoo kale sadaqadii kaloo caadiga aheyd xoolihii kaloo haysato xataa fardihii iyo dameerihii iyo waad ka bixinaysaa sadaqadii caadiga aheyd, laakiin tii oo maaragtay zakada aheyd lagama bixinayo haddii aysan ganacsi ahayn. Marka waxyaalahaas aa shaqaysateen xalaasha ah wax ka bixiya Ilaahay leeyahay min tayyibaati maa, shay kiisa wanaagsan wax ka bixiya, kasabtum aa shaqaysateen, wamimaa kii xaggiisana wax ka bixiya, akhrajnaa aan soo bixinay oo soo dhalinay lakum idinka idiin soo bixinay min alardi dhulka aan kaga soo bixinay. Labadaasba wax ka bixiya beerihii, mirihii iyo xubuubtii, raashinkii noocyadiisii kala duwanaa, wixii kaloo dhulka ka qodateen dahabkii maaragtay qalinkii ama fidadii waxaasoo dhan wax ka bixiya. Ilaahay markii uu yiri wax bixiya ka bacdi wuxuu noo sheegayaa waxa la bixinayaa ha ahaadeen wax fiican ee waxun ee adiguba aadan qaada lahayn ha bixin. Waayahay wuxuu leeyahay Ilaahay walaa tayammamuu, ha u qasdinina alkhabiisa midka xun oo minhu asaga xaggiisa tunfiquuna xaalaad ka bixinaysaan, waxa weeye kan liita ha bixinina oo walastum adinkuna aadnan ahayn biaakhidihi mid qaadanaya kuwa qaadanaya aadna ahayn ilaa an tuqmiduu inaad indhalaabtaan maahana fiihi isaga dhexdiisa, wixii inaad indhaha isku qabataan maahana si kale aadna u qaada lahayn, oo macnaha adinkoo iska qaadala maahana aadna si kada u qaada lahayn dadka ha siinina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta wanaag badan u sameeyo. Marka hore waxaa la yiri qofka yaan laga qaadin markuu zakada bixinayo neefka uu jecel yahay ee doorka ah ee xulka ah, kii caanaha badnaa, kii dhalay, kii rimanaa, neefka asagu uu u jecel yahay laga qasbi mahayo. Wa iyaakum wa karaa'ima amwaalihim, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale lama rabo inaad bixisid waxa liita ee aada u liita, waxaa la rabaa marka wax dhexdhexeeya ee wanaagsan oo sadaqadii kaa gudaya inaad bixisid. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabtiisii qayb ka midihi waxay samayn jireen inta soo jaraan timir, laaman timira ayay masaajidka suri jireen. Markaas ayaa asxaabtii asxaabu sufa la dhihi jiray ay meeshaas ka cuni jireen timirta. Rag marka asxaabtii ka mid ah waxay sameeyeen
lan liidato oo timirho xashafa ayay soo qaateen ee masjidka sureen markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ka hadlay taas ayaa ilaahay marka wuxuu leeyahay nooca liita oo aadna idinkuba qaado lahayn haddii la idin siiyo inaad indhaha isku qabataan maahana ha la bixinina maalinka qiyaamo qofkii wax fiican la baxa wixii fiicnaa ayuu helayaa ilaahay wuxuu leeyahy walaa tayamamu ha u qasdinin oo markaa wax bixinaysaan alkhabiisa kan liita ha u qasdinina oo minhu xaggii isaga xaggiisana tunfiquuna xaalaad ka bixinaysaan oo walastum aadna ahayn idinku biaakhidihi kuwa qaada lahaa aadnan ahayn ilaa an tuqmiduu inaad indhaha isku qabataan maahana fiihi kaas dhexdiisa ha bixinina waxaas waclamuu ogaada ana allaha ilaahay haniyun alla deeqtoomo inuu yahoo wax bixintiinna iyo waxa dhan uu ka deeqtoomo xamiidun alla la mahdiyo inuu yahoo haddana ilaahay uuba ka abaalmarinayo qof kasta alla la mahdinayo weeye marka ilaahay wax bixintiinnana waa ka maarmaahi adinku wax fiican la baxo hadhow laydinka ajar siiyo ilaahay wuxuu noo sheegayaa marka waxyaalaha keeni kara inaan wax fiican la bixi weyno waxaa ka mid a shaydaankii oo waswaas nagu furaya shaydaankii oo qalbigeenna ka dhaadhicinaya in haddii wixii fiicnaa aan bixinno faqri uu nagu dhacaya iyo dhibaato ilaahay waa nooga digaya ilaahay wuxuu leeyahy ashaydaanu shaydaankii yacidukum wuxuu idiin ballan qaadayaa alfaqra faqri iyo baahi iyo dhibaato oo wuxuu leeyahy haddaad zakadii bixisaan haddaad sadaqa bixisaan haddaad dadka wax siisaan faqriyaa idinku dhacaya xoolihii waa idinka dhammaanayaan ha bixinina waya'murukum wuxuuna idin farayaa bilfaxshaa'i xumiyo xumidan waxa weeye waa bakhiiltinimad ku bakhiila u leeyahy waxa iska bixinina ku dhega haddii aad waxaan haysatid wax ka bixisid way kaa yaraanayaan hadhow adiga ayaa cayirtoomaya kelimadan alfaxshaa waxaa la yidhaahdaa macnaheedu waa bakhiiltinimo hadda culummada qeyb ayaa waxay yidhaahdaan faxshaha qur-aanka ku yimid oo dhan waa zino macnihiisa markii laga reebo middan kelimadan marka bakhiiltinimad ayuu idin farayaa waya'murkum shaydaanna wuxuu idin farayaa bilfaxshaa'i faaxisho oo ah bakhiiltinimadoo wuxuu leeyahay warhay diida wixiina si aadna u cayirtoobin laakiin dhanka kale wallaahu ilaahay yacidukum wuu idiin ballan qaadayaa maqfiratan dhaafitaan oo minu xaggiisa ka ahaaday waxaas aad la baxaysaan ilaahay waa inkugu dembi dhaafayaa waa idinku dahirayaa iyo wa fadlan dheeraadoo wixi aad la baxdaan xataa ilaahay wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wixii aad bixisaan wuu idiin bedelayaa beddel ayaa helaysaan oo ka dheeraada raasumaalkii ilaahay marka idinma dhigayo meel cidlaah ilaahayna wuxuu idiin ballan qaadayaa dhaafitaan iyo fadli shaydaanna wuxuu idiin ballan qaadayaa faqri iyo faaxisho marka cidda la raacaya waa muuqataa waa ilaahay subxaanahu wa tacaala wallaahu ilaahay waasicun alla fadligiisu uu waasic yahay weeye oo qofkii wax la baxa u barakaynaya beddel siinaya dheeraad siinaya u dhaafaya caliimun haddana alla og weeye arrimaha dhanoo qofkii wax fiican la baxay og qofkii bakhiila og qofkii wax liita la baxay og kulli ilaahay wuu la socdaa qof kastana wixii uu yahay ayuu ku jaasaynayaa ku abaalmarinaya yu'tii ilaahay waa siiyaa alxikmata xikmaddii cilmigii naafica ahaa man yeeshaa qofkii uu doono ilaahay qofkii uu doono cilmi naaficahu siiyahoo cilmiga naaficaahi waa kii cibaadada qofku uu ku gudanayay oo ilaahay raalli ahaashihiisa uu ku gaarayay qofkii uu doono ilaahay marka xikmaddaasoo cilmiga naafica ee ilaahay ugu dhowaanayo oo uu khayrkii ku gaarayo oo uu ku cibaadaysanayo weye qofkii uu doonuna ilaahay siiyaa waman yu'ta qofkii la siiya alxikmata xikmad qofkii ilaahay cilmi naafica siiyana faqad uutiya waxaa la siiyey khayran khayr ayaa la siiyey khayrkaasoo kahiiran fara badan khayr fara badana la siiyey ilaahay wax weyn ayuu siiyey qofkii xikmad la siiyo ilaahay xikmad iyo cilmi naafic iyo khayr oo dhan hana siiyo wamaa yadakaru mana waansamo oo ma wacdisamo oo wixii lasoo sheegay kuma dhaqmo ma qaato ilaa ulul albaabi caqliyaalka kuwa u saaxiibka ma ahane kuwa oo caqligoodu fiican yahay oo dadka cuqaasha ah ee caqligoodu shaqaynaya ayaa wacdigii iyo waanooyinkii aan ka soo hadalnay ku saamoobaya oo ku wacdismaya ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu sadaqadii nooga soo sheekeeyey oo wixii sadaqadii lagu bixinayo soo sheegay ayuu ilaahay wuxuu noo sheegayaa inay fiican tahay sadaqadeenna inaan qarsanno oo aan siraysanno markii la qarsado ayayna khayr badan tahoo sadaqada waa laba midi waa waajibkii midna waa sunnadii sadaqada haddii la waajib ay tahay in la muujiyo ayaa fiican si aan lagu moodin inaad sadaqadii aada bixin iyo in dadkii kale ay kugu daysadaan oo aan laguna tuhmin
waa inaad muujisid weeye. Laakiin hadday sadaqadu sunna tahay inaad qarisid ayaa fiican. Qofkii waa garatan toddobadii ilaahay carshigiisa harsanaya waxaa ka mid ahaa qof bixiyey wax oo sadaqadiisa qariyay ilaa midigtiisu waxa ay bixisay aysan ogeyn bidixdiisu. ilaahay marka wuxuu leeyahy wamaa anfaqtum, wixii aada la baxdeen oo min nafaqatin wax la bixis ah, nafaqo ah wax lala baxay ah, aw nadartum ama aan nadarteen oo min nadri nadar ah, fa ina allaha ilaahay yaclamuhu, alla kii ogwe. Wixii aada la baxdoona nafaqo ah ilaahay waa og yahay, haddaad muujisaan iyo haddaad qarisaanba waa ogyahay, waana idinka abaalmarinaya. Sidoo kale wixii aad nadartaan oo waxa weeye qofka hadduu yidhaahdo ilaahay waxaas haddii uu macnaha masalan ba iga qabto waxaasaan nadray, waxaasaa ilaahay igu leeyahay intaasoo salaadood intaasoo sadaqaa ee ilaahay uu u nadro, ilaahay waa og yahay inuuna qofku oofiyo ayaa laga rabaa. Marka wixii aad nadarteen sidoo kalena ilaahay waa og yahay, qofkana hadduu nadarkaas galo ilaahay dartiis u galo inuu oofiya laga rabaa. Wamaa lidaalimiina, kuwii daalimiinta ahaa oo sadaqadii diiday ilaa uma aysa sugnaan ama nadarka inta galay oofi waayey, kuwaasi malahan min ansaarin kuwa u heeliya, kuwa u heeliya oo u gargaara oo hadhow ciqaabka ilaahay ka badbaadiya ma helayaan. In tubduu, haddii aada muujisaan asadaqaati sadaqooyinkii, sadaqooyinkii haddii aada muujisaan oo dadku arkaan iyadoo ikhlaas ay idinka tahay ee aysan idinka ahayn istustus, fa nicmaa shay ayaa nicmo lahaaday, hiya sadaqadii weeye, oo almakhsuusu bilmadxi hiya sadaqadii weeye, waxa la ammaanayaah waa sadaqadii, oo sadaqadaas aad muujisay way wanaagsan tahay. Laakiin waxaa ka sii wanaagsan inaad qarsatido mar haddaysa ahayn sadaqadu tii waajibka ahayd. Haa, in tubduu, haddii aad muujisaan asadaqaati sadaqaadkii ayna idinka tahay ilaahay dartiis ama halaydinku daysado, fa nicmaa shay ayaa nicmo lahaaday, hiya sadaqadii ayaana u nicmo lahaatay. Wa in tukhfuuha, haddii aad sadaqadii qarisaan oo cidna aysan ogaan ee aada hoos ka bixisaan, oo wa tu'tuuha, sadaqadiina aada siisaan alfuqaraa dadkii baahnaa, fa huwa kaas oo aada qariseen ayaa khayrun wanaagsan lakum, idinka idin wanaagsan, taas ayaa idin khayr badan mar haddaysa ahayn tii waajibka aheyd ee ay tahay tii sunnada aheyd, saas ayaa khayr badan. ilaahay wuxuu leeyahy wanukafiru, waan dhaafaynaa ama wayukafiru alla wuu dhaafayaa cankum idinka xaggiinna, min sayi'aatikum xumaanyaalkiinni iyo dunuubtiinnii, alla ayuu idinka dhaafayaa, sadaqada alla baxdeen alla idinku dhaafayaa, naarti ayaa laydinkaga ilaalinayaa. wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxa aada samaynaysaanba khabiirun, alla og weeye, oo qof kasta waa uu la socdaa waxa uu samaynayo. ilaahayna wuu ku abaalmarinayaa qofkii wanaag sameeyey, wanaagiyaa lagu abaalmarinayaa, qofkii xumid sameeyeyna xumidiyaa lagu abaalmarinayaa, alla waa ogyahay wuu ku jaasaynayaa. laysa calayka hudaahum, aayaddan hadda aan ka hadlayna sabab nusuulkeedu waxay ahaadaa la yidhaahdaa waxaa jiray dadkii asxaabta ahaa ayaa wax sadaqaysan jiray, dadkay ku sadaqaysan jireen ayaa waxaa ka mid ahaa gaalo oo masaakiin oo fuqaro ah ee muslimiinta la deganaa. markii muslimiintii ay fuqarada ahaa bateen ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in fuqaradaas gaalada laga daayo sadaqadii. markaas ayaa nabiga la amro, ilaahay wuxuu leeyahay adigu hanuunkooda shaqo kuma lihid, haddayba fuqaro yihiin sadaqadii way ku baxaysaa. mar haddaysaba sadaqadu ahayn tii waajibka aheyd oo zakada aheyd, zakadii iyada dad gooniyaho muslimiina ayay ku baxaysaa, laakiin sadaqada kale ee caadiga qofkii gaalka ahaa ee baahnaa waad sii kartaa, waana kaaga baxaysaa. haa, taas qofku inuu ogaado wey. ilaahay marka wuxuu leeyay laysa calayka, adiga korkaaga ma ahaanin xabiibka maxamed ahow, hudaahum ayaga la hanuunintooda. haa, hanuunkooda aduu shaqo kuma lihid, adigu waxaa laga rabaa inaad risaalada gaarsiidid, sadaqadii iyo marka wixii la siinayana yaan laga hor istaagin. walaakina allaaha, ilaahay ayaa yahdii hanuuniya, man yashaau, qofka uu alla doono, qofkuu doono alla hanuuninaya. hanuunka marka laba weeyo, hanuunku waa mid waa addalaala cala alkhayr, khayrkiioo la tusiyo, oo taas nebigu waa leeyaho wa innaka la tahdii ilaa siraadin mustaqiim, wadadii toosneeda ku hanuuninaysa oo waa tusaysa weeye. laakiin hanuunka oo qalbigii hidaayada lagu rida ah ilaahay kaliya ayaa iska leh, innaka laa tahdii man axbabta, tan ilaahay uu leeyay, walaakina allaha, ilaahay yahdii ma waa hanuuniya, man yashaau, qofkii alla uu doono. wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin wanaaga, sadaqadii aad la baxdaan, fali anfusikum, nafafyaalkiina u sugnaadoo, wixii aada bixiseena sadaqa ah oo aa maaragtay ama muslimiin siiya ama gaalo siiya dad baahanba mar haddaa siiseen, adinka nafyaalkiina ayuu u sugnaaday. haa, waa adinka ajarkeeda helaya.
adinkii ajarkeeda helaya. Wamaa tunfiquuna mana bixinaysaan ila ibtigaa'a wajhillaahi, ilaahay wejigiisa iyo ridihiisa la dalbitaankiisa ma ahane wax kale kuma bixinaysaan, macnaha ha ku bixinina weye. Ha waxa aad bixinaysaan ilaahay raalli ahaanshihiisa ku dalba oo ilaahay dartiisa in ka ahaato. Wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan oo macnaha ha bixinina ila ibtigaa'a wajhillaahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa dalabkiisa ma ahane wax kale ha ku bixinina. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaano min khayrin wanaag ah, yuwaffa la oofiye, waa la oofinayaa, ilaykum adinkaa la idiin oofinayaa, maalinka qiyaama waa la idiin beegayaa, laydinkama dafirayo, gacantaa la idiin gelinayaa. Innamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum thuma uwafiihaa faman wajada khayran falyaxmad illaaha waman wajada ghayra dalika falaa yalumanna ilaa nafsah. Marka wuxuu leeyahay ilaahay, wamaa tunfiquu, waxaad bixisaano min khayrin wanaaga, yuwaffa, waa la oofinayaa, ilaykum adinkaa laydiin oofinaya, waa la idiin beegayaa, ajarkooda isoo dhammaystirana laydin siinaya. Wa antum adinkoo adinkana laa tudlamuuna, laydinma dulminayo, xabad laydinkama nusqaaminayo, wax allaala wixii aad shaqaysataan gacantaa laydiin gelinaya. Lilfuqaraa, sadaqooyinkii waxay u sugnaadeena ilaahay leeyahay, asadaqaatu lilfuqaraa, sadaqooyinkii waxay u sugnaadeen lilfuqaraa'i, kuwii baahnaa ayaa sadaqooyinka la siinaya, dadka la siinaya ka mid yihiin. Alladiina, kuwaasoo uxsiruu, la xabisay oo la shiray, fii sabiilillaahi, ilaahay wadadiisa lagu xabisay. Dadkii asxaabu sufa aha ee masaajidka nebiga joogay, ee cilmi barashada u xabisnaa, ee jihaadka u xabisnaa, ee ilaalooyinkii ciidamada raacayay, ee meeshaas diinka ku baranayay, aan meel kale aadi karin, fii sabiilillaahi da heeganka u ahaa, kuwaas ayaa la siinayaa sadaqadii. Alladiina, kuwaas uxsiruu, la xabisay, fii sabiilillaahi, ilaahay wadadiisa lagu xabiso, cilmigii barashadiisii ayaa ka mid ahayd fii sabiilillaahi daas, iyo ilaalooyinkii iyo ciidamadii ay raacayeen. Laa yastatiicuuna, oo aan awoodayn, darban socod, fil ardi, dhulka dhexdiisa lagu socdo, kuwaas oo aan dhulka ku safri karin inay safraan, darban waa safar, dhulka ay ku dhex safraano ganacsi iyo wax kale ay u safraan, kuwaas aan awoodine wadadii ilaahay heeganka u ahaa, cilmigii barashadii iyo jihaadkiisa heeganka u ah, kuwaas ayaa la siinaya. Oo laa yastadicuuna, aan awoodayn, darban socod iyo safar, fiil ardi, dhulka dhexdiisa ay ku safraan. Yaxsibuhum ama yaxsabuhum, wuxuu u malaynayaa aljaahilu, kan aan aqoonta u lahayn oo aan waxba war ka hayn, aqniyaa, kuwa hodan ah. Markii uu arko hodan ayuu moodayaa, min attacafufi, dhowrsigii dartiisa ayuu hodan u moodayaa. Hoo, qofka jaahilka ahi marka uu arko wuxuu isleeyahay, nimankaani alla ilaah waa niman aqniya ah, waa niman hodana, maxaa yeelay siday u dhowrsan yihiin oo cidna aysa waxba u weydiisanayn ayuu ku malaynayaa. Yaxsibuhu muljaahilu, qofka jaahilka ahoo aqoonta u lahayn wuxuu moodayaa aqniyaa, niman hodana, min attacafufi, dhowrsiga dartiis ay su-aashii dadka ka dhowrsadeen ayuu hodan ku moodayaa. Tacrifuhum, waad garanaysaa, bisiimaahum, calaamaadkooda ayaad ku garanaysaa, oo markii aragtid tawaaducooda iyo juhdiga iyo dhibka ka muuqda ayaad garanaysaa inay dadkaasi baahan yihiin. Ha, dhanka kalena, laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiistaan, wax su-aalaba dadka ma weydiistaan. Ilxaafan, oo macnaha oo fayulxifu, ay ku celceliyaan, ilxaafan, ku celcelin. Ha, maba weydiistaanba marka dadkaba waxa nasiiya ma yiraahdaan, oo ilxaafba kama dhacaa laga wadaa, macnaa dadka ma weydiistaan. Hadda waxaa moodaa, laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiistaan oo ma baryaan ilxaafan ku celcelin, laakiin xoogaa waa baryaanaa moodaa, saas macnuhu maahan. Laa yas'aluuna annaasa, dadka ma weydiistaan oo ma baryaan, oo fayulxifu, ay ku celceliyaan su-aashii, ilxaafan ku celcelin, oo ilxaax ay sameeyaan, macnaha maba sameeyaanba su-aaloo dhanba, ha wax baryaa ma sameyn. Qofkii marka uu arko se u dhowrsan yihiin ayse cidna wax u weydiisanayn, waxa uu moodayaa qofka aqoon u lahayn in oo ay yihiin niman hodana. Laakiin qofka caqliga leh ee garanaya markuu arko, tacrifuhum bisiimahum, calaamaadkooda ayaad ka dareemaysaa inay baahan yihiin. Allahu akbar. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaan oo min khayrin wanaag ah, wixii aad bixisaan oo wanaag ah, fa ina allaha ilaahay bihi kaas caliimun, alla og weye, khayrkaas alla waa ogyo, waa idinku abaalmarinaya, allah idinku jazaynaya.
الذين كو ينفقون بحنية أموالهم حولها كو بحنية بالليل هبينكي يو النهار مالنكي سرا هوس هوس كو بحنية يو علانية مقالبة فلهم وحي لهن أجرهم أجر كودي عند ربهم رب قد أكتي سيليهن لا خوف عبس ولا خوف عبسين عليهم كركود ما أهانين ولا هم أيون يحزنون كو مرقي وكربون يمان إلهي سبحانه وتعالى وحوليه كو حوله تبحي هبينكي يا مالنكي هوس اي قرسودي اي مقالبه دو بخي اجر بدن اليه waxaa leerada ayada waxay ku soo dagtay sayid Abu Bakar Siddiq wuxuu bixiyay leera 4000 waa la sheegay macna markaas 10 maalinkii bixiyay 10 habeenkii bixiyay 10 qarsoodi u bixiyay 10 muqaal u bixiyay qolo kale waxay leeyeen sayid Cali ku soo dagtay 4 dirham kaliya haystay qasu dirham maalinkii bixiyay dirhamna habeenkii bixiyay dirhamna qarsoodi u bixiyay dirhamna muqaal u bixiyay qolo kasta ee noqotaba al ibratu bi umumi lafdhi la bi khususi لا بخصوص السبب آيات معناها قف كستا أو سيدان أو نغمة أو هبينك وحلبها مالك وحلبها هوس وحلبها موقع موشن وحلبها قف كاسي قصيصا إلهي وحول مرك الذين كو ينفقون بحنية أموالهم حوله بالليل هبينك بحنية يو النهار مالك بحنية سرا قرسودي بحنية يو علانية مقالبة يدو لوجيدو فلهم وحيليهن أجرهم أجر كود عند ربهم رب قد أكتوذي كليهنو إلهي بقى أبيجي ها ولا هم أيقون ما ولا خوف عبسنا عليهم كركود ما هن ضد كاس ضد عبسنا يهدو آخر ما هن ولا هم أيقون ما هن يحزنون كو كربون يا أطيرا يونا يا ما هن إلهي وحن ودي سنة إن إنه كو سنو قدر وما ركت كو عن مالك قيام كربون أطيرا يونا النبي جمع يسا إلهي إنه نقدر كو قران كراع عرما يا عكام تيسا كرنغما وحو قران كو كرهبا كهرا وحو قران كو فراي فرطاما إلهي كواسان نغردغو انتا سيان عشر كأنا كسو كوبينا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.